magaalada muqdisho maanta waxaa si weyn lagu soo dhaweeyey cabdiwaaxid macalin maxamuud iyo cabdulaahi cali shiine oo ka mid ah kooxda kubadda cagta puntland ee sanadihii lasoo dhaafay ka qayb gashay tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka banaadir ee ku qabsoomay caasimadda muqdisho. Waxaan labadan xidig ay ka mid yihiin safarka xulka qaranka mini futbolka ee dhowaan ka qaybgalaya ciyaaraha qaaradda Afrika ee ku qabsoomaya waddanka Nigeria. Cabdiwaaxid macalin maxamuud oo ku magac dheer dhakab gure ayaa u mahadceliyay madaxda xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagiraha sida weyn ay ugu soo dhaweyn magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay inuu ku rajoweyn yahay inay guul weyn ka gaaraan ciyaaraha qaaradda Afrika ee mini futbolka. Waxaan maanta soo gaarnay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, iyadoo aan safar ka siinahay insha allahu tacaala adigu biri ama saadame. Insha allah waxaan ka qaybgeli doonaa tartanka mini futbolka ee wadamada Afrika. Insha allah waxaan rajeynayaa inaan guulka soo hoyin doono. Waa ku faraxsanahay inaan Muqdisho imaado, ma aha markii koowaad aan imaado, waa dhowr tartan baa u nimi ilaa markii shanaad waaye aan imaado. Waa ku faraxsanahay si wanaagsan baan ugu soo dhaweeyey. Waa u mahadcelinayaa xaaji aadan iyo dhammaan tiimka mini futbolka. Geesta kale, golahaye Cabdulaahi Cali Shiine Geesi oo sanadihii lasoo dhaafay ka mid ahaa xulka kubadda cagiraha Soomaaliya ayaa u mahadceliyay madaxda xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagiraha sida weyn ay ugu soo dhaweyn magaalada Muqdisho, wuxuuna taageerayaasha u ballan qaaday inay u soo hoyn doonaan guulo taariikhi ah maadaama ay ka qayb galayaan koobka qaaradda Afrika ee mini futbolka ee ku qabsoomaya waddanka Nigeria. Waxaan ka imid Bikiran gaar ahaan magaalada Garoowe. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweyntan ay kooxda badan ay noo sameeyeen maamulka xiriirka kubadda cagiraha Soomaaliya mini futbol sanfa ugu horreeya xaaji aadan cabdilla mahdi hogeyda u jiran maxamed iyo walaalkay maxamed cabdixaliin maxamed. Marka aad baan ugu dhowahay mini futbolka markii ugu horreysay aan ka qayb galay tartan ciyaaraha maahan waa markii saddexaad. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweyntiina aan kaga mahadcelinayaa. Si kastaba, xulka Soomaaliya ee mini futbolka ayaa ka qayb galaya ciyaaraha qaaradda Afrika ee ka dhacaya magaalada Lagos ee waddanka Nigeria, waxaana Soomaaliya ay ku jirtaa gruubka A waxaana ku heliya waddamada Ghana, Ivory Coast iyo Egypt. Waxaana taageerayaasha xulka kubadda cagiraha Soomaaliya ay ku rajoweyn yihiin inay ciyaartooyduuda usoo hoyaan guulo taariikhi ah maadaama sanadihii lasoo dhaafay ka qayb galeen ciyaaraha caalamka.